kulanti wacan daawadayaal halkanna wa r nn somaali t v kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka puntland oo qaaday qorsho culus oo lagu fashilinayo tilaabada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ku aaddan xaluhelidda khilaafka siyaaseed ee labada dhinac u dhexeeya kulamo xasaasi oo ka socda magaalada muqdisho haddaba siciid cabdulaahi dine hogaamiyaha puntland miyuu aqbali doonaa in dowlada soomaaliya ndagaalka siyaasaed ee kala dhexeeya xal laga gaaro ma aysa tahay tilaabada layaab kale xilligaan ay qaadayaan qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanada maamulka puntland wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkeena xiligan aad ku daawan doontaann waxaa qeybka noqonay xogta shirar xasaasi udhexeeya dowlada federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedda dalka ka furmay magaalada muqdisho waxyaabaha looga hadlaya shirarkan qodobada xasaasiga ee lagu soo bandhigana halkan ayaan kula wadaagi doonaa xogaha kale wararkena aadku daawan doontaann waxaa qeybka noqonaya dowlada ruushka oo inka badan boqol gantaal ku garaacday yukran iyo xaalka oo mar kale kasii daraya qasaaraha ka dhashay dagaaladan fariinta culus ee madaxweyne putin u xiligan hawada u marinayo

anqorsho ku adan in wadahadal iyo sidoo kale dubheshintodka laga dhex bilaabo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni waxaana laogaaday xukuumada deni inay si weyn arintan kaga soo horjeeda iyadoo sheegtay tilaabada xamse cabdibarre iyo xasan shee maxamuud ay doonayaan markaan inay ku sameeyaan iskudegooda ugu dambeeya ku adan wadahadaladan inaysan aqbali doonin ilaa inta markaasi ay ka aqbalayaan fulinta shuruudo horey logu xiray wadahadalla dhinacyadan dhex maray kuwaasoo kadhacay magaalada garowe oo fasilusoodhma n lagala tashaen arimaha waxkabedelka dastuurka dalka doorasho qofiyo coda oo la sheega in la aadayo iyo arimo kale oo danta dalka muhim waayna sheegan puntlnd ohoyada fdralka in xiligan isbedelka siyaaseed ee gud ahaanba soomaaliya ka jira iyo tilaabooyinka siyaasiga ee la qaada ab san iyo dheerad lasoo dhaafay xukuumada xamse cabdi barre iyo madaxweyne xasan sheeh maxamuud ay ku tilaabsadeen in wa shaqo aysankulahayn intaasina ay sii dheerte malaayiin door oo lacaga taasi o ku xayiran sanduuqa dowlada oo puntls leedasido le ig aduunkaen ay u soo marsiiyeen dowladda federaalka soomaaliya ayay sheegeen ina weli ay xayiraad saaran tahay mashaariicdii laga fuli lahaa deegaanada shacabka puntland ay degaanna xamse cabdibarre iyo xasan sheekh maxamuud ay hor taagayeen sidaase awgeedna aysan aqbali dooneen qorsho walba oo ku aadan dalabyada loo soo dirayo iyo tilaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dene ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayeen inuu ku amra dhammaanba xubnaha xukuumaddiisa inay hor istaagaan ee iskudega xildhibaanada qaarkood ay dabada ka reexayaan taasi oo marka ugu adeegsanayaan cadaadiska la saaraya iyo sidoo kale in tillaabooyinkan ay ku guulaystaan maadaama sidoo kale ay puntland madaxda ugu sareysa aaminsan yehen qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dabada ka reexaya inuu yaha kii ugu dambeeyey uo markaan doonaya khilaafka siyaasada dhinacadan inuu kusoo aftaro labadii sane ee lasoo dhaafay siciid cabdulaahi deneiyo kh maxamuud waxaa ka dhexeeyey khilaaf aad uqato dheer kaasi oo ka dhashay xilka ra-iisul wasaaraha ee loo magacaabay xamse cabdibarre deni ayaana wixii intaasi ka dambeeyey wax uu qaaday tilaabooyin isxigey asagoo mar na wadahadal la furay dowladda soomaaliya kuwaas oo ka dhacay magaalada garowe kadib markii xasan sheekh maxamuud uu caasimadda puntland buuqday balse ugu dambeyn wada hadalladaasi ay fashil kusoo dhammaadeen welina waxaa meesha taagan shuruudaha siciid cabdulaahi deni uu watay ee ku aadan wadahadallo walba oo dowladda soomaaliya ay doonaysaa markaan in qorshaha socdo u yahay mid ubaahan in laga baarandego inta ugu badana dhinacyadan ay ka fiirsan doonaan ujeedooyinka siyaasaeed ee xilligan puntland ay dabada ka reexayso iyo sidoo kale burburinta heshiis walba oo fila soomaaliya ey garwadaen ka tahay ayaana loo arkaa inay tahay in la wiiqayo awoodda xisbiga talada soomaaliya haya ee u d b kaasi oo mudooyinkai ugu dambeeyey adeegsanayey awood siyaasadeed oo qarsoon isla markaana doonaya saciid cabdulaahi deni iyo xulufadiis inay meesha ka saaran balse ugu dambeyn ay ka guulaysteen deni ayaa sidoo kale dagaal siyaasedyada ulagalay fila soomaaliyaintooda ku guuleystey haba ugu darnaatee doorashadii ka dhacda puntland taasi oo la doonaya in lagu majaxaabiyo isla markaana meesha laga saaro iyadoo shakhsiyaad kale oo dowladdu ay wadatay arintaasi ku fashilmean waxaana ugu dambeyn la sheegay qorshaha dowlada inay baddashay islamarkaana ay taaska doorbidayso in xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee isugu jira sanatarada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ay kala hadasho arintan sidii ay u gudageli lahaayeen islamarkaana doorkooda aygaa qaadan lahaayeen sidii maamulka ay kasoo jeedaan iyo dowlada federaalka loo heshiisin lahaa dani xiliganuu ku dhegan yahna u markaasi kaga fogaan lahaa xildhibaano fara badan iyo sidoo kale saraakiil cidan oo kasoo jeeda deegaanada puntland oo isku daya deni inay si toosa ula kulmaan ayuu ku gacan sara arintooda qaarkoodna waxa uu meesha ka saaray kalsoonida siyaaseedu ka qaba asagoo tilmaamay inay yihiinna kuwo markaan danaha dadka shacabkaee reer puntlandn u adeegen deni mar uu ka hadlayey magaalada gaalkacyo munaasabad ka dhacday waxauu soo hadal qaaday arrintaasi waxa uuna cafis weydiistay dadka deegaanadaasi kasoo jeeda isagoo tilmaamay inuu udooray dad wax magarato ah kuwaasi oo danahooda ugaqaarka markaasi kaga macaashiga dowladda federaalka soomaaliya balse wax qabad iyo sidoo kale markaan tillaabooyinkii logu tala galay inay qabtaan midna aan ku dhaqaaqin dhanka kale maamulka puntland waxa ay shaacisay in uu markaasi magafow aqoonsan yahay madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud maadaama uu ku tumanayo xeerarka dalka sidoo kalena uu qaaday tilaabooyin kale kuwaasi oo puntland ay ka soo horjeedo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka puntland maxamuud caydii dirir ayaa ku dhawaaqay arrintaasi isagoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku eedeeyey inuu markaasi jabiyey dhammaanba eena mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanada maamulka puntland in kastoo dowladda dhexe ay horay markaasi uga aadsiisay puntland in deni uu ka hor taagan yah in mashaariic laga fuliyo taasi oo loo arkay inay tahay tilaabo weyn oo saameyn ku yeelan karta dhinacyadan wasiirka oo ka hadlayay arrimo badan oo markaasi xaaladda labada dhinac ka taagana ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku eegdeeyey tilaabooyinkuu qaaday waxaan ugu yaray magaca magafe asagoo markaasi sheegay in tilaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka laga aroorinayaba in santuuq gaara lagu shubayo wuxuna sheegay lacaga badan oo madax burashaa inuu ku xiray inta ugu badan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada maamulka puntland xasan sheekh maxamuud waa magafe wuxuu isbaaro dhigtay dhammaanba mashaariicda horumarneed ee laga fuli lahaa puntland ayuu hadalkiisa ku sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka puntland wuxuu intaasi ku daray in puntland ay rabto haddii labada dhinac ay wada hadallo toosa galaan wax walbana markaas lagu dhammeeya xal inay dowladda soomaaliya ay qaada tilaabo walba oo ku adan waxyaabaha puntland ay ubaahan tahay eay hor taagan tahay sidoo kale wuxuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku eedeyey dastuur jebin iyo sidoo kale kutumashada sharciga asaga lagu soo doortay wuna sheegaiu hlyahabaabi'inta nidaamka dowladnimada soomaaliya taasi oo uu sheegay inay tahay mid asaga uu dabada ka raaxaya isla markaana maamulka puntland uusana aqbali karin sidoo kale waxauu wasiirku sheegay in puntland ay tahay markaasi maamulka ugu weyn maamul goboleedyada waxyaabaha ugu badan ee qaladaadkau aragtana ay kasoo horjeesan doonto ayadoo tilaabo walbo la qaado markaan uu ku tilmaamay inay tahay mid aan sharci waafaqsaneyn maadaama uu sheegay dastuurka dalka ee heshiiska lagu ahaa in dowladdu ay horey wax kabedel ugu samaysay ayadoo puntland iyo dhinacyada kale eeaoo aragtioodaan la dhegeysan dowlad goboleedka puntland iyo dowladda dhexe ayaa mudooyinka ugu dambeeyey si toosa waxa u xiriirkoodu ahaa mid goon maadaama maamulkaasi fadhigi see garowe uu sheegay in ilaa io amar dambe dowladda xasan sheekh maxamuud wax wada shaqeyna aysan ka dhacayn waxaana labada hogaamiye ee xasan sheekh iyo siciid cabdulaahi deni ay u muuqdaan inay ku kala tageen siyaasadan ayadoo labada dhinacba midkoodu midka kale o hawada u marinaya fariimahan dadaada waxaana fila soomaaliya la ogaaday shirqool siyaasiyeed culuso halisa inay u adeegsanaysa sidii dina ay meesha kaga saari lahayd waxagaag daawadayaal markaana khadiyanegno ena dowladda ruushka ayaa waxay markaasi qaaday tilaabo la yaable kadib markii ku dhowaad na boqol gantaal ay ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka yukrein ayadoo markaasi weerarkaasi la sheegay inuu ahaa midka cirka a adeegsanayaan ciidamo aad u fara badan oo markaasi ka tirsan kuwa dowlada madaxweyne valdimir putin waxayna sheegeen inay weerarayaan dhammaanba saldhigyada milateri ee ku yaala gudaha wadanka yukrein waxaana la sheegay sidoo kale gantaaladan iyo bombooyinka lagu xiro waxyaabaha qarxa inay si toosa ugu bartilmaamesadeen weerarkaasi u madaxweyne markaasi valdimir putin ku tilmaamay inuyaa mid logu talagalayin lagu soo afjaray kooxahan waxaa dhankiisa hogaamiyaha wadanka yukrein uu tilmaamay tilaabadan la qaaday inay tahay mid waxooshnimoa isagoo xaqiijyay inay dhinteenna dad kor u dhaafaya ku dhowaad laba boqoloo qof halka tirada dhaawacyadan ay intaasi ka badan tahay ciidamada cirka yukrein ayaa sheegay in wax ka badan boqol gantaal iyo sidoo kalee markaasi tiro aad u fara badan oo bomboonoyana lagu weeraray markaasi anag xerooyinka ay lahaayeen ee ku yaalla markaasi agagga bariga waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta gobolada dhexe ee waddankaasi asagoo tilmaamay tilaabooyinka xilligan ciidamada ruushka ay qaadeen inay yihiin kuwa aargoosasho u muuqda iyo sidoo kale gumaad ay la bartilmaameysanayaan ciidamada iyo dadka rayidka ee waddankaas u dhashay waxaa kale ay sheegeen in weerarkan u bilowday saqi dhexe ee xalay isla markaana ay socdeen ilaa waaberigii hore gantaalada lagu bartilmaameysanaya saldhigidooda waxaana weerarkan lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee ruushka u ku qaada ukrein muddo toddobaadyo gudahda ra-isul wasaaraha en waddanka yukrein ayaa waxaa uu sheegay ina ciidanka ruushka ay markaasi ilaa shan iyo toban gobol oo ka tirsan ukrein ay ku garaaceen gantaalo isugu jira kuwa diyaaradaha darooniska gantaalada ena lagu magacaabo en r b j-ga iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo waxyaabo kale uu ku tilmaamay markaana ciidamadooda unoo adeegsadaan dagaalada maadaama xaaladda isbaddasha islamarkaana ae ka go-an tahay ruushka inay gebi ahaanba burburiyaan waxyaabaha horsadi kara in xaaladdan ay danto gudaaan daawadele wararkaad kala socoteena janalkeenna ar n n somaali t v waanagaynta muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheer garaa nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibbada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo geliyna mahadsanadin